السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سودو هذا ولا ليال إلهني بركة عاو حاروا ولا ليال إن أنا لو داقو شن ريو أو آدي آد وفائدة بدن أما شن ريو أو ريوينك وناكسن كميدة qofkii riyooyinkaas riyo ka mid ah ama kulligoodba ku riyoodo inuu qofkaas yahay qof maaragtay faa'iido badan helay, inuu yahay qofkaas qof kheyr badan, inuu dheef weyn uu qofkaas u helay. Riyooyinka waxay ka mid yihiin walaalayaal riyooyinka bishaarada oo qofkii ku riyoodo inuu yahay qof loo bishaareeyey. Sidaa ogtihiin baa habeen dhexdaas waxaan niila wadaagay shan riyo oo xunxun, shantaas riyo oo na fasirin oo dhahay walaalaha qofkii ku riyooday uusan qof u sheegin. Xataa qofka mufasirka ah oo riyooyinka fasiro waxaan dhahay uma habboona riyooyinka noocaas camal ah inuu fasiro. Walaalayaal, waxa loo diidaya waa maxay riyooyinka xunxun inaan la fasirin? Caawana aan rabo inaan nila wadaago shan riyo oo fiican fasiraadeeda. Shanta riyo hore oo xumeed ma nina fasirin oo maanaan ni fasirin, waxaan nii sheegay bas inay yihiin riyooyin xunxun oo riyooyinka noocaasna inayna dadka la wadaagin. Laakiin caawa waxaa rabaa shan riyo fiican inaan nii fasiro. Xikmadda ku jirta waa maxay in riyooyinka xunxunna aan niila fasirin, riyooyinka fiicanna niila fasiro? Sidaa ogtiinba walaalayaal, qofka haddii riyo xun loo fasiro oo ka dhagaysto videoga ama uu ka arko kilibka riyo xun oo la fasirayo, riyada noocaasna ee qofkaas asaga ee ku dhacdo uuna ogaado fasiraada riyada macnaheeda, qofkaas walaalayaal waswas iyo waxaa ku dhalanayo iyo naxtin. Riyadii mumkin wuu arkay oo wuu ku riyooday, wuxuu dhagaystay markuu kilibka arkay shiiq fasiraya riyadii uu arkay oo xumeed qaabkeeda iyo dhibaatadee leedahay. Seenila taha walaalayaal, riyada noocaas qofka markuu maqlo dhibaatada kasoo gaaraysa bal ka warama. Qofkaas waxaa ku dhalanaya cabsi iyo walwal iyo nixitaan, wuxuuna aaminayaa in waxaas ay ku dhacayaan markiiba. Soo waxay noqonaysaa markaa inuu asaga fasirto ee noqoto siduu markaas uu ku fasirto uu arko ama inay wixii ku dhacayaan, oo qofkaas walwal badan uu ku dhaco ama uu riyadiiba dhibaatadeeda ay soo gaarto. Sidaa darteed, mar kasta ma fiicno riyooyinka xunxun in aad loo fasiro ama dadka ay dhegaystaan fasiraada riyooyinkaas, maadaama laga yaabo dad ayaga ka mid ah inay ku riyoodo riyooyinka noocaas oo kale. Soo caawa markan waxaan rabaa shan riyo oo aad iyo aad u dheef badan una faa'iido badan inaan nila wadaago fasiraadeeda, maadaama shanti xumeed aanan nila wadaagin fasiraadeeda. Okay, riyada ugu horreysa maxay leedahay walaalayaal? Riyada ugu horreysa waxay leedahay qofkii ku riyoodo qof nool oo dhintay ama ha dhowaado ama ha dheeraado. Riyadaas waxay noqonaysaa walaaliya fasiraadeeda qofka noocaas ku riyooday inuu helayo akhbaar wanaagsan mar dhow uu maqlayo ama ay soo gaarayso akhbaar uu ku farxo, sidaasoo kale qofkaas inuu asiibayo kheyr iyo wanaag ayay tusaysaa marba haddaa ku riyootay qof nool oo dhintay ama ha dhawaado ama ha dheeraado. Riyada labaad waxay sheegaysaa walaaliyaal oo wanaagsan, qofkii ku riyoodo timihiisoo la jarayo, timahaagoo la jaray ama la xiiraayo, haddaaba marba ku riyooto timahaagoo la xiiraayo ama la jarayo, waxay ku tusaysaa walaalayaal riyadaas inay tahay riyo kheyr ah, waxay ku tusaysaa inaad faraj helaysid, waxayna ku tusaysaa in murug badan lagaa qaadayo ama lagaa fiidayo, murug iyo walwal in lagaa qaadayo. Sidaasoo kale riyada saddexaad waxay ku tusaysaa walaalayaal, haddaad ku riyooto ooyinta, ooyinba haddaad riyo ku aragtid, waxay ku tusaysaa riyada qofkii ooyinta ku riyooday inuu helayo faraj iyo farxad badan. Saasoo kale qofkaas in laga najeynayo ama laga badbaadinayo kurba soo haysay ama kurba haysay in laga qaaday iyo walwal iyo murug haysay in laga qaaday ayay ku tusaysaa. Sidaasoo kale ama inuu helayo cimri dheeri inuu helay ayay ku tusaysaa. Marba haddaad ku riyootid ooyinta, ooyin dara adoo ku ooynaysid, haddaad ooyin aragtid waxaa ogaataa inaad helaysid faraj iyo farxad, in qurbo iyo walwal lagaa qaada inaad cimri dheer helaysid. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo ama riyo ku arko fardah, farasba haddaa ku riyootid adoo saara ama farasba ku riyootid, waxay ka mid tahay riyooyinka wanaagsan
oo bishaaraadka qofkaas wuxuu helayaa maal badan, sidaas oo kale qofkaas wuxuu helayaa cizo, wuxuuna helayaa awood weyn. Marba haddaa faras ku riyootid ama adoo faras saaran aan riyada ku aragtid, ogow inaad helaysid maal badan, sidaasoo kale cizo iyo sharaf inaad helaysid, awood badanna inaad helaysid. Sidaasoo kale walaalayaa, haddaad ku riyootid waa riyada shanaade, qofkii ku riyooda roobka, roobba haddaad ku riyootid, roob aan dhib lahayn ama aan keenin maaragtay wax burburis ama wax maanshood, ama waxay ku tusaysaa marba haddaad roob ku riyootid walaalayaal, inaad helaysid kheyr iyo risq badan noloshaadoo dhan. Yacni noloshaadaba inaad helaysid kheyr iyo wanaag iyo risq aada u badan marba haddaad roob ku riyootid. Sidaa darteed marka walaalayaal, walaalaha waxaan u sheegayaa riyooyinka fiican walaalayaal faa'iiday leeyihiin, iyo riyooyinka xunxun dhibaatadii leeyihiin. Marba riyo xun haddaad ku riyootid ma fiicna inaad dhegaysato fasirkeeda, mana fiicna inaad qof la wadaagtid. Haddaad riyo fiican ku riyootid, waxaa fiican inaad dhegaysatid fasirkeeda, waxaa fiican inaad qof weydiisid. Saa darteed riyooyinka xunxunna saanan dhibaatadaasay leedahay inaan la fasirin, riyooyinka fiicanna faa'iidadaasay leedahay in la fasiro. Soo shantaas riyo qofkii ku riyoodo ha ogaado inuu dheef iyo qeer badan uu helay, inayna tahay bishaaro ha ogaado. Sidaa darteed walaalayaal, haddaad ka faa'iidaystaan clipkan, walaalaha kale gaarsiiya si uga faa'iidaystaan. Ilaahayna barakeeyo dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.